waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladda guud ee dalka, amniga, doorashooyinka guud ahaan dalka ka socda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah guddiga amniga doorashooyinka oo ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka ayaa si dhow ula socda xaaladda doorashooyinka guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha 2-aad 2020-ka waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo qusaysay gudoomiye ku-xigeenka 1-aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejiga 2-aad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si nabad ah ku socota, si dardar leh ku socota. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe waxaa la geeyay ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badneyd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shaqsi ah muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranaya intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyay. Markii dambena la ogaaday inuu wato gudoomiye ku-xigeenka 1-aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5-4. Sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Haddaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya, qof kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin ammaankiisa, sugidda amniga, sugidda doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay si xor xalaal isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqaystaan. Mana jirto sabab qof wax dooranaya iyo qof la dooranayaba oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo ammaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba. Muwaadiniinta, xildhibaanada iyo cid walba oo musharax ah waxaan ku wargelinaynaa in deegaanka Baraawe ammaankiisa sugan yahay, ayna joogaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo sugaya ammaanka doorashooyinka. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa naga quseeya in doorashadaas ammaankeeda la sugo oo shaqsi la dooranaya iyo mid wax dooranayaba aysan wax dhiba arag. Taasna waa u taagan yihiin waa kuwa har iyo habeen hoodku ugu jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si caadi ah isku doortaan oo aysan wax qalqal amni daraa qabin. Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shaqsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad 100 ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo. Wax walbana ay dhici karaan. Waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadaysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah 3-4, ugu badnaan mas-uuliyiinta sare ilaa 5 qof ay wataan. Marka laga reebo mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaan u ogolnahay xildhibaan kasta oo aaday deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo 5 askari, sida ammaankaba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare, horena uu u booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddiga amniga doorashooyinka. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in goob kasta ay doorasho ka dhacayso oo dalka ka mid ah, ciidan booliisa jooga loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka keliya qaas u ah. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba yihiin, waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah 2-3-4 ilaa 5
ودان كرو لكن ساند ميليتري او علوس انتاس ليك للي ايدي كرين غوبولادا دالكا دياردا نفتر كودا اي قلقل غلانو دهان مقادي كرنو مركا اناغونا وحان مسولكا ناهي امنيغا دياردا امنيغا مسولكا اي امنيغا عيدان كبحايا نفتر كودي حافلادي اوباهيهين انتاي هاويدا كجران مركا تا اناغو كدولينا وحان اوغاد ديگينا ان مسولين تا iyo xilibanada iyo cid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaar garowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato waana mahadsantii. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.